bismillaahir raxmaanir raxiim maanta waa maalintii labaad ee doorashada guddoonka sida la wada ogsoon yahay shalay waxaa la doortay ilaa xalay waqti dambe guddoomiyihii golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee 11aad maantana waxaa la isugu soo noqday guddoomiyihii ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiyihii ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka guddoonka in la dhammaystiro haddii allah uu dalo ogolaado waqti fiican oo dadka soomaaliyeed ay naga sugaayeen inaan ka bixinno wixii aan wakiilka uga ahayn waxaan rajaynayaa boqolkiiba boqolna ay ila tahay in natiijadii xalay guddoonkana dadka soomaaliyeed meel kasta ay soo dhoweeyeen maantana ay soo dhoweyn doonaan natiijada guddoomiyihii ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ilaahay towfiiqda ha na waafajiyo acmaashana ha naga aqbalo waajib gudashadeennana ilaahay noo sakhiro insha allah soomaaliya horumarta oo guulii barwaaqo leh oo onkii abaaraha iyo gaajada iyo cudurkana ilaahay ka reebaan rajaynaya guddoomiye ku-xigeenka markii saddexaad aan u sharaxanahay waxaana rajaynayaa inaan markaan la celin doonin insha allah isbeddelka aan ka mid noqdo musharax madax bannaan baarlamaanka iyo dadka soomaaliyeedba ay yaqaanaan hodana uga sheegay golaha taageero aantan rabbi ahayn horta kow ma sugaayo labaadna maal aan ku magac xumeeyo umaba hayaba miisaaniyad laygu kabayna ilama socoto awoodda rabbi ay la socoto iyadaana ku helaya wax qaanada shalayna ma ku jirin haddana kuma jiro xeragba ma qabo horaan u sheegay haddana waan sheegay mudanqalanjo stylmalyoniyo kunka mudaniyo imi xunkaa jira maqanaha mahsan iyo midkan wax ogaynow dantu waa mahuraane mudan qalanjo stayl aan micneeyey iga koobi mugaad sheegta mudan qalanjo stayl maankaa iga doomay mudan qalanjo stayl dhar weeye mug leh nadarkiisuna muuqdo minad inantii xirataa haddii mugdi la geeyo ifkeedaa ka muuqda argabertaan loo gedin dharkaas waa ku murugtaqalanjo stayl mudan weeye mudan mar haddii ubadkaagu maanta ku ciidayaan farxad bay milkiyeen dharka ciidda sanadkan ee mudan qalanjo stayl waa dhar isku darsaday qurux iyo tayo waana dharka ugu bilicda iyo nuurka badan dharka gabdhaha ciidda sanadkan mudan qalanjo stayl waxa uu ka kooban yahay saako ish calaa ah xijaab nuur calaa nuura boorso qurux badan iyo taajka ubaxa ee qaataan qoyska boqortooyada weliba wuu ifayaa dharka mudan qalanjo stayl waxa aad ka helaysaa goob kasta oo lagu iibiyo dhar ama ugu hagaag cadceed guruub ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda